kulan ay isugu yimaadeen dhammaan bashaqaale weynaha TV-ga Sahan isla markaasina uu soo agaasimay gudoomiyaha telefishinka Sahan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay madaxa wararka ee TV-ga Sahan, waxaana uu mahadnaqay shaqaalaha iyo gudoomiyaha. Dhanka kale waxaa hadalka ka daba qaatay agaasimaha iyo waliba sidoo kale gudoomiye ku xigeenka TV-ga. Waxaan halkan marka ugu horeysa uga mahadcelinayaa gudoomiyaha telefishinka Sahan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo runtii munaasibadan qada sharaf tahay nagu maamusay dhammaanteen. Kadib markii uu ogaaday howlkarnimada shaqaalaha telefishinka Sahan ay leeyihiin, oo isagoo dhammaantood iyagoo isku duuban gudoomiyuhu u sameeyay munaasibadan, marka hore madaxii Mijaba dhammaanteen waxaynu mahadcelinaynaa Ilaahay ka sokow gudoomiyaha Sahan TV Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo runtii ah dee qof howlkara oo lala shaqayn karo oo shaqaalaha u dhigan nugul oo runtii inaga dhigay dad meel wada socda oo walaalaa oo aan runtii xurgufna dhexdooda oolin, si wacan noola shaqeeya telefishinka shaqadiisa, runtiina ah dee khibrad warbaahineed leh oo in badan warbaahinta ku soo jiray oo inoo tilmaama halka saxda ee ay ku habboon tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinaa gudoomiyaheena Axmed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale bahda shaqaalaha telefishinka Sahan oo runtii ah shaqaalo dhaganugul, firfircoon, khibrad warbaahineed leh, si wacan u wada shaqeeya, qarankana dantiisa meel uga soo wada jeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadalka waxa dhameeyey gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii telefishinka iyo sidoo kale agaasimihii Badri Koosaar iyo sidoo kale Maxamed Fantastic oo iyagana u mahadnaqayo. Marka dhammaanteen waxaynu leenahay qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo, waxaynu u mahadnaqaynaa gudoomiyaheena, waxaynu sii wadi doonaa shaqadii aynu haynay telefishinka iyo sidoo kale bulshadeennaba inagoo isku duuban, inagoo mid ah maan howlwadeennada iyo shaqaalaha. Waxaan aad iyo aad mahadcelinaa sidii wanaagsanayd ay u soo ajiibeen kulankeenna oo ahaa kulamadeennii hore uun mid daba jooga oo sidan oo kale aynu isugu yimin jirnay dhowrkii biloodba hal mar, taasoo aynu ku kala qaadan jirnay axwaalihii shaqada, wixii inoo kordhay iyo wixii inaga gaabisaa ama inaga xumaa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Fariinteedu waa dardaaran, hawl culus baad haysaan, bulshada u haysaan, xafiiska u haysaan, hawsha aad haysaan inaad sii laban laabtaan ayuu kulankeenu daaran yahay. Waxaan aad iyo aad u bogaaninayaa mas-uuliyiinta gobollada oo iyaduna hawl weyn oo culus qabtay. Dhammaanteenba waxay noo ballannaa inay shaqada aynu hayno halkaa ka sii wadno, horumarkaynu higsanaynana halkaa ka sii wadno, sidan oo kalena waynu isugu nimaadno. Qof walbana mas-uuliyadda iyo shaqada saaran oo igmado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha oo runtii dee kulamadan oo kale oday inuugu ahoo soo qabanqaabiya, isuguna keen yeedha si dhammaanteen inagoo isku duuban oo mid ah aynu uga arrinsano sidii horumarka TV-ga iyo horumarka inaga nafahaynaba aynu u horumarin lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Arrin uguba maaha, bishii hore saddex bilood ka hor baynu halkan isugu nimi hordheelka Baraar. Marka dee waxay daba socotaa un casuumadaheedii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii wixii aynu dee hoos isku waranaynay hoos baynu isku nidhi. Muhiimadda guud waxa weeyuun intii gudoomiyaha iyo agaasimuhu sheegeen oo dabcan ahaa inaynu shaqada telefishinka dardar gelinno oo dadaal weyn sideen horaba u muujino runtiina kulamada caynkana waxaynu si weyn uga mahadnaqaynaa gudoomiyaha telefishinka Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo runtii oday si weyn inoogu haga telefishinka inaynu horumarina kamida oo runtii shaqaalahana isku haya oo dhammaanteenba dee mid walbana halkiisa ku og, isagana waynu uga mahadnaqaynaa. Inaga ahaana waxayna saaran inaynu dadaal weyn dabcan aynu galno oo dhinaca shaqada, taana runtii dee shaqaala ahaan shaqaalaha ugu wanaagsan ayaa tihiin oo hawl weyn wada, laakiin dadaalka inaynu sii wadno un weeye. ugu dambeyn kulankani waxaa soo afmeeray gudoomiyaha TV-ga Sahan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo. Waxaanu shaqaalaha uga hambaliyay shaqadii ay soo qabteen munaasabadii xuska 18 May, doorashadii Soomaaliya ka dhacday, siday uga qayb qaateen, iyo weliba sidoo kale gubashadii suuqa Waaheen, dhanka kale kaalinta ay ku lahaayeen qaraaruurinta suuqa Waaheen. Gudoomiyuhu dhanka kale wuxuu ka hadlay dardargelinta lixda bilood ee soo socota shaqada la qabanayo. Ayaaliye marwooyin, mas-uuliyiinta telefishinka Sahan, howlwadeennada kala duwan ee maanta qada sharaftan
aan halkan isugu nimi telefishinka iyo mas-uuliyiintiisa iyo halwadeenaduba ay maanta halkan isku xuquuraysteen wuxuun bay qada sharaftani daaranayd saddex qodob marka koowaad shaqadii adkaydaa soo qabateen in guddoomiyuu idinka mahadnaqo oo yidhaahdo yidhaahdo hambalyo shaqo adag baa soo qabateen hadday tahay howlihii 18 May ee qabateen howlihii suuqii waaheen iyo wixii ka qabateen ama gubashada hata ama barnaamijyadii dambe qaadan urinta ha ahaato iyo maxaa ahayday howlaha kale socda ee doorashadii Soomaaliya oo kale laifkii aa gasheen iyo sidii aad hawsha u soo tabinayseen iyo qolooyinkii xayisisada u socdeen sida ula shaqaynayseen marxaladda dalku iminka marayo howlwadeenada cusub ee lagu soo kornay ee weliba kamarmaanada u badan oo iyana inaynu hambalyayno oo muddadayna la joogeen shaqo adagna la qabtay oo hadh iyo habeen taagan oo rag firfircoona mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybaha kala duwan ee Sahan TV oo iyana shaqo laxaad la qabtay tiimkii iyaguna maxayday burco leyf ka soo tabinayay tiimam kale Hargeysa gudahooda leyfka ka waday Aydin Meydi iyo dardargelinta lixda bilood ee inoo hadhay qorshayaasha aynu dhiganayno iyo sidii maxaa ahayday laysula jaanqaadi lahaa ee shaqada adag ee nagu soo socota ee doorashooyinka haday tahay howlaha kale jira looga hawlgeli lahaa ayay qadadeenu daaranayd. Waxa kale daaranayd maxaa ahayday in aynu waxyaabaha inaga hoos u dhaca ee aynu dareemayno aynu iska buuxino. Sahan TV waxaa uu taagan yahay in uu ummadda u adeego, wuxuu taagan yahay inuu ummadda si siman uu wararkooda u gaarsiiyo, waxa uu taagan yahay oo siyaasadiisa koowaad ay tahay in maxaa ahayday bulshada wax ka qabtiro wixii warar, wixii barnaamijya. Waxa kale uu taagan yahay in dhinaca qaranimadana la ilaaliyo oo maxaa ahayday howlwadeenada iyo maxaa ahayday mas-uuliyiinta gacanta ku haya ay mar walba ka horeysiiyaan howlaha kale, hawsha qaranimada iyo wadaniyadda iyo waxa laysu yahay ilaalinteeda. Marka run ahaantii maadaama rag dhalinyaraana loo badan yahay, bishan Mayna ay tahay bil dhinaca Soomaaliland ugu sunta waxyaabo badan, hadday tahay goono, hadday tahay lasoo noqoshadii xorriyadda, hadday noqon lahayd maxaaday maalmihii adkaa ee maxaa ahayday aan u soo taagnayn ee aan xabada ridaynay ee maxaa ahayday 17-kii May iyo 18-kii May iyo 18-kii May iyo 19-kii May oo dhammaantood ahaa maydan dhalan baan filayaaye. Maalmo kulul bay ahaayeen, maalmo kulul oo qofna aanu filaynin nolol dambe ay jirayso. Marka bishan wax badan bay dee koobsatay. Marka cidna dee looga hamran maayo in qarankan wixii loo soo maray la sheego iyo inagoo ganacsatana ah institutionana leh haddana waxaynu ku abtirsanaynay in la ilaaliya waa muhiim, oo wixii dee loo soo dhintay in la ilaaliya waa muhiim. Inagu Sahan TV inta badan kama eegno inaynu lacag ka helo iyo in maxaa benefit faa'iido inaga soo gasho, waxaynu ka eegnaa bal bulshada maxaa gaarsiin kartaan, bulshada sidee baa dhexdhexaad ugu noqon kartaan, ilaa xadkee ilaahay unbaa cadaalad sameeya oo dhexdhexaadnimadiisa. Laakiin inagu inaynu wararkeena iyo barnaamijyadeena ka eegno qodobadii caadiga ahaa ee looga baahnaa maxayda journalistka ee hadday tahay accuracy-gii, hadday tahay impartiality-gii, hadday tahay maxayda fairness-gii, hadday tahay iyo balance-gii, hadday tahay waa haweeyo sugnaanshihii dhexdhexaadnimadii warkii aan ihlaan ahayn ama wixii aad tabinaysay iyo sidii isugu dheelitirnaan lahaa dheelitirkii qaybaha dee enemy of the news laga eegayo iyana in maxayda ragga da'da yar ee gacanta ku haya iyana ay ka eegaan. Marka sida dee uga soo qayb gasheen casuumadda iyo qada sharaftuna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimihii iyo agaasim ku-xigeenkii iyo tafatiri guud iyo madaxii wararka iyo wax-soo-saarka iyo agaasimihii maxayday finance-ka iyo maxaa ahayday agaasimihii farsamada qaybihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintii kale ee maxaa ahayday qaybta maamulka iyo qaybta maxaa ahayday kale ee markaasi wartabinta wariyaashii iyo mas-uuliyiintii kale gobollada oo iyana halkan uga hambalyeen inoo shaqadii adkayd ay qabteen oo iyana aynu bisha June dhexdeeda aynu ku yeelan doono Hargeysa seminaaro iyo isukeenis. Waxaa kale in hambalyeen ragga xamar inoo jooga Muqdisho xarunta oo iyana shaqo adag soo qabtay muddadii doorashooyinku ay socdeen, xarumihii kale ee jigjiga iyo London iyo Germany raggii inoo jooga iyana aynu doonayna in hawlahoodii ay dardar geliyaan. Xarunta ayaa dee meesha halbowlaha ee waxa kala socdaana xaruntana aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsana u shaqaynaysaan. Anna waxay igu ogtihiin ay igu taqaan inaan ahayn saxufiya oo maxayday aan ganacsada ahayn, nin maxayday saxufiya oo aan ahayn nin maxayday dadka la shaqaynaya iska waaweyneeya ama ka dhadhaaga. Waa idinka hadda wararka aynu edit garaynayna ee barnaamijyada wada qabanayna ee aynu taxafiisyada aynu meel hoose isugu imanayno ee aynu dhammaanteen dee inagoo gacmaysaysana shaqada qabnay ee aanan ahayn in xafiiskiisa soo fadhiya marba qof gacanta
isugu yeedhay ama leh hebelow soo gal halkan maxaa wax ka xumaadeen wixii idinka khaldamana dawaan idin la saxaya wixii saxana dawaan ku hambalyeynaya dawa kastoo socdana maadaama dawaa aragnimo badan aanu leeyahay mihnadan aynu ku jirno aqoon ilaahay digriyana aan ku gaadhsiisanay waxaan jecelahay mar walba inaynu meel sare gaadhno tartanna waa lagu jiraa mid qarannimaa lagu jiraa mid saxaafadeed baa lagu jiraa mid maxay ahayday la isgarbinayaa lagu jiraa waqti adag baa lagu jiraa waqti baa jiray maxay ahayday halkan aynu taaganahay aan la taagnayn oo dee maxay ahayday wax badan lasoo maray dhinaca kale mar walba waxaan jeclahay in aynu inagu noqono dad maxay ahayday lagu daydo ama telefishin meel fiican baynu maraynaa alxamdulilah halkii aynu rabnay weli waa kusii soconnaa laakiin aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadnaqayaa wacdiga jira ee dalkana waxaan jecelahay in kaalinta aynu leenahay aynu ka qaadano islamarkaa waxaa soo batay dad badan oo inta badan markaynu wax ka duubayno ama siyaasi sheegta ama aqoonyahan sheegta siyaasaddu nadda waxay leedahay aqoon iyo jaamacado iyo wax loo galo kuwa laftooda inaynu iska shaandhayno oo qofka ummadda wax u gudbin karaya aynu marka horeba sii eegano si ummaddu aad bay noo aaminsan tahay saantiifi aad bay ummaddu aaminsan tahay oo wararkeenna yabaad arkaysaa sida dadku markay koman ka bixinayaan haddii mara khalad inaga dhacaana bini aadam bayno de waa laakiin raaligelinteeda ayaa meesha taalla aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida uga soo qayb gasheen qadadooyinkan iyo kuwo kale iyo munaasabado kalena way isugu imanaynaa waa suuban xaajaa cabootaan tv gasahan magaalada Hargeysa.